kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada nagala socota waa maalinnima arbaca ah taariikhduna waa labada bisha labiyo tobnaad labada kun iyo labaatanka qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna duhurnimona waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya dalka etoobiya gaar ahaana gobolka tigraaye dagaalo xooggan oo laga soo sheegayo meela aad ugu dhow magaalada maqale ee caasimada gobolka tigray madaxweynaha gobolkaasi oo hadlay iyo warar dheeraada oo arrintaasi ku saabsan qaar ka mid a madaxdii xisbiga t b l f oo la sheegay in ay iska dhiibeen dalka eritreya iyo wararkii u dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan siyaasiga faarax macalin dawaara oo ka hadlay xidhiidhka xumaaday ee waddamada kenya iyo soomaaliya isaga oo sheegay in soomaaliya tallaabada ay qaaday ay ku saxan tahay shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada garowe ee caasimadda maamul goboleedka puntland iyo wararkii u dambeeyey ee shilkaasi ku saabsan madaxweynaha dalka turkiga mudane rajab tayib urduqaanna waxaa lagu dhaliilay garab istaagga uu u sameeyey soomaaliya qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka duhurnimo ee daawasha wanaagsan aan ku bilownay daawadayaal sida aynu la soconno maalintii soddonaad dalka etoobiya waxaa ka soconaya dagaalla aad u xoggan oo u dhexeeya ciidamada milatariga etoobiya iyo kuwa maamulka tigraya ciidamada dowladda etoobiya iyo waxa ay ku guulaysteen in gebi ahaanba ama intii ugu badnayd ee gobolka tigray ay kala wareegaan ciidamada maamulka tigrayga iyada oo howl badan loo soo maray isla markaasina ugu dambayn laga qabsaday t b l f magaalooyin ay ka mid tahay magaalada maqale ee caasimada gobolka tigray wararkii u dambeeyey ee haddana soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalla aad u xoggan ay ka soconayaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka tigray iyada oo la sheegay meel 30 kilomitr u jirta magaalada maqale isla markaasina dhinaca waqooyi kaga beegan inay ka soconayaan dagaalada ugu culus intii uu waagu baryey ayuu saxaafadda la hadlay madaxweynaha gobolka tigray dabrasion gabre makail isaga oo la hadlayay wakaalada wararka ee reyters ayaa waxa uu sheegay in xaaladoodu ay toosan tahay isla markaasina qorshahoodu sidii loogu talagalay uu u socdo isaga oo sheegay in qorshaha ugu dambeeya uu yahay in deegaanadooda ay ka xoreeyaan kuwa kusoo duulay sida uu hadalka u dhigay ciidamada uu soo diray abiy axmed ee uu soo lugooyey waxaanu leenahay isa soo dhiiba haddii aydan isa soo dhiibaynina annaga ayaa idin qabanayna kuwana waanu laynaynaa inta aan dhimashada la gaadhin inaad isdhiibtaan ayaa qurux badan ayuu sheegay si kastaba ha ahaatee dowladda ayaa ku dhawaaqday in ay ugaadhsanayso baaqiga t b l f iyadoo dowladdu sheegtay in badan oo ka mid a ay xuduudaha ku carareen oo ay qaar iska dhiibeen dalka eritreya khayriya ibraahim oo ahayd xubin sare oo ka tirsan t b l f isla markaasina ahayd afhayeenkii golaha federaalishinka dalka etoobiya ayaa si rasmiya loo xaqiijiyey inay isu dhiibtay dowladda dalka eritreya waana xubinkii ugu sarreeyey ee t b l f a oo ka baxsada gobolka tigray waxaana suurtagala sida la sheegayo inay kuwo kale oo badanna ay baxsadaan sidoo kale maalinnimadii shalay xuduudaha ay wadaagaan waddamada etoobiya iyo suudaan ayaa waxaa lagu qabtay taliyihii ugu sarreeyey maleeshiyaadka t b l f ee dagaalada xooggan magaalooyin badan oo ka mid a gobolka tigray kula galay ciidamada dalka etoobiya ninkaasi oo la sheegay xilliga la qabanayay inay la socdeen ciidamo gaadhaya ilaa iyo 8 askariya waxaa la sheegay inay wateen hanti aad u tiro badan oo ka badan 90 milyan oo dollar wuxuu watay oo kale sida la sheegayo dahaba iyo hanti qaaliya waxaana intaasi uu sii dheeraa 2 gawaadi oo la sheegay inay yihiin nooca raaxada ninkaasi ayaa waxaa la sheegay in laga qabtay xuduudaha ay wadaagaan etoobiya iyo suudaan dhanka kale xog ku saabsan qorshaha t b l f ee ku aadanaa dagaalka ka soconaya gobolka tigray iyo sida ay iyadu markii hore ugu talagashay qorshaha t b l f ayaa waxa uu ahaa in ay abiy axmed ay jilbaha dhulka ugu dhuftaan waxay sameeyeen diyaar garow hubka casrisan midka dowladda diyaarado iyo ciidan tiro badan oo aan la qiyaasi karin marka la isku jabo ee ay dowladda ka adkaadaan qorshahooda waxa uu ahaa in ay gobolkooda goostaan iyaga oo sii wadaya isku dirka qoomi ee ay shantii sane ee lasoo dhaafay ku howlanaayeen laakiin maxaa dhacay intaasi kadib qorshihii ay diyaariyeen iyo sidii ay wax u jadwal gareeyeen maxaa iska bedelay intaasi kadib waxaa dhacay wax aysan filaynin t b l f waxaa laga fadhiisiyey diyaaradihii shirkadda diyaaradaha iska lahayd oo faransiisa ayaa shaqada si fuliseey waxa ayna ka dhigtay gebi ahaanba diyaaradihii yaalay gobolka tigray kuwa howlgaba waxaa laga duqayey raadaaradii hagi lahaa diyaaradaha gantaallada riddada dheer wixii ay xaseeyeen mooyeen wixii kale waa laga burburiyey intaasi markii la sameeyey ayaa dhowr jiha laga soo weeraray sidaasi ayaana looga reeyey t b l f iyo sidoo kale
kale ciidamadii tirada badnaa ee waayihii u dambeeyey ba ay diyaarinaysay. Waxaa xusid mudan dagaalka waqooyi waxa uu wiiqi karaa awoodda dowladda Itoobiya, balse burburma sababi karo sida ay dad badani qabaan. Dagaal cabsi badan ayaa laga saadaalinayaa inuu ka dhaca dalka Itoobiya, iyada oo qalalaasuhu uusan ku ekeyn gobolka Tigray oo keliya oo ay la qabaan qaybo badan oo ka mid a dalka Itoobiya, balse khayaanooyin tiro badan ayaa iyaga TPLF loo degay. Dhanka kale, siyaasiga Faarax Macalin ayaa si adag uga hadlay xidhiidhka wadamada Kenya iyo Soomaaliya, isaga oo sheegay in Kenya ay xadgudub ku hayso gudaha dalka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, Faarax Macalin Dawaara, ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda ka dhaxaloosan dowladda Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay caydhiso safiirkii Kenya u fadhiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Faarax Macalin ayaa ugu horreyntii waxa uu qiray in dowladda Kenya ay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, middaasi oo uu sheegay inay ka hor imanayso qawaaniinta caalamiga ah ee dalalka deriska iyo sidoo kale caalamka intaba. Waxaa kale oo uu garab istaagu muujiyey go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka kaga caydhisay safiirka Kenya, isla markaasina ay ugu yeedhay safiirkeedii kadib markii ay shaacisay in tabashooyin dhowra ay ka qabto xukuumadda Nairobi in ay Soomaalidii maanta go-aan gaadho oo ay tidhaahdo yaysanna soo faragashanin Kenya ma aha wax lala yaabo oo waa wax uu waddan kasta sameeyo, ayuu yidhi Faarax Macalin oo waraysi siiyey idaacadda afka Soomaaliga ee VOA. Sidoo kale, Faarax ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in faragelinta Kenya in badan ay soo jiitamaysay iyada oo si badheeda ay ugu gabtay qarannimada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadkeeda, sida uu hadalka u dhigay. Faarax ayaa waxa kale oo uu sheegay in dowladda Itoobiya iyada lafteeda ay samaysay xadgudubyo ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya, isaga oo eedayntaasi la xidhiidhiyay xukuumadihii ka horreeyey Abiy Axmed. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay xukuumadda Nairobi u adeegsato fulinta danaheeda guraacan, taasi oo qayb ka noqonaya faragelinta uu sheegay in ay Nairobi ku hayso xukuumadda Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa axaddii dalka ka caydhisay safiirkii dowladda Kenya iyada oo ku amartay in uu dalkiisa ku laabto. Sidoo kale, waxa ay u yeedhay safiirkeedii ka joogay Nairobi Maxamuud Axmed Nuur Tasan. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay in ay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, isla markaasina ay madaxweynaha Jubbaland ka kaashanayso sidii loo curyaamin lahaa doorashada la rabo in ay ka qabsoonto dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay warka ay dowladda dhexe soo saartay. Dhanka kale, shil diyaaradeed ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya shil diyaaradeed oo maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Jeneraal Maxamed Abshir Muuse ee magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradda oo ahayd Air Jabuuti ay shil ku gashay garoonka magaaladaas, taasi oo siday rakaab aad u tiro badan. Shilka ayaa yimid ka gadaal markii diyaaradda dhulka ay ku dhufsatay qaybaha dambe, balse waxaa la sheegay in duuliyaha uu dadaalay mana jirin wax khasaara ah oo ka dhashay shilkaas, marka laga reebo in ay waxyeello xoogani soo gaadhay qaybta dambe ee diyaaraddaasi oo laga leeyahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale, wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in rakaabkii saarna diyaaraddaasi ay si nabada kusoo degeen. Ma jiro weli wax faahfaahin ah oo laga bixiyay shilkaasi diyaaradeeda ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa garoomada Soomaaliya ku soo badanaya shilalka diyaaradeed, waxaana ugu dambeyntii maalinnimadii shalayto shil diyaaradeed ay ka dhacday deegaanada Hirshabeelle. Dad badan ayaa shilalkani waxa ay u sababaynayaan in Soomaaliya ay ka shaqeeyaan diyaarada duuga oo waayo hore la isticmaali jiray, isla markaasina loo baahan yahay in kala shaandhayn lagu sameeyo diyaaradaha sakaraadka ah ee laga soo dhammaystay ee ka shaqaysanaya gudaha dalka. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga mudane Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxaa lagu dhaliilay garab istaaga uu u muujiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa lagu dhaliilay lacaga ay ka bixisay dowladda Soomaaliya horaantii bishan. Mucaaradka dalka Turkiga ayaa madaxweyne Erdogan ku dhaliilay lacag ay xukuumadda Ankara ka bixisay Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn
دقالها تركيا أو كدل دلية صوماليا حل يعني أو دقالها دلك تركيا أو سامي عذر كوفيد 19 نائيات لباتوين كدلتين مصيبوين كدعي دلكاسا علي ماهر أو كمدا معارض كدلك تركيا أي دولة دوحة أو كويدي إن العق بدن أي سيسا صوماليا برسا أي سان دقالة في عنسيننا دادكي أي لباتدو كسو قادة للقرير كي كنفتايا مقالة ده الله مقا عابو إزمير waxaa lacag dhan oo 10 milyan oo lira aad ugu deeqdeen dhibaatooyinka ka dhacay dulgariirka halka lacag dhan 2.4 milyan oo dollarna aad ku bixiseen Soomaaliya ayuu yiri Cali Maahir oo kamid ah siyaasidinta ugu tuunka weyn mucaaradka dalka Turkiga waxa uuna arintaas ku qoray bartiisa Twitterka Turkiga ayaa horantii bisheen waxa uu bartiisa faafinta ee rasmiga ah uu ku shaaciyay in lacag dhan 2.4 milyan oo dollar uu ku bixiyay Soomaaliya lacagtaasi oo lagu wareejiyay hay'adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka si loo gaaro yoolka deyn cafinta Soomaaliya ee ay bartanka marayso.